بسم الله الرحمن الرحيم مركو الرئيس عن رواينا الفرين ودير شعبك غير بنتلان ملك سيجوغان يا شعب الصوماليات وحان فرينتي ليكو ادنتهي سيدي اي وإلى عشان لهايين النبض دودا يحسلوني دودا ميل وغسو ودي جيسن لهايين دتكا نبديت كأن ربين هرمك هذا يدقن عن شهب الشدود وحن روائنا وتعسي لمان دتك وحي لا تجوك تدأ مرو البوجي سنة يعني وجودن بيسي فلكي فاشح ما حالك داعي مقالة مقدسه وضد بدن كل انتان ضدنا كل ده وعمل وحن سدوا كلا توجو تعسينا يا دتك هبين هراء ku soo warareen xabsiga magaalada Boosaaso ciidamada geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland kaliya ka dhicin adduunka oo dhan ka dhacda mararka qaarkood in قرشاء لما ليغو كو آدن إن قوب معينة هول قل لغا فوليو خاصة حبسيادو وآي كدعان إن مرق غاركوت قرشاء المعاصة إيكا فولان رنتي يعني اسكو ضيب بدانو هوري أيا جري وكل فشلي كنكوي ولمدها وحان وقمهد علنا يا عيدا مادا جيسياشا غير بنتلان سيدا وفشليين ومدو كوبان ugu soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan dabcan khasaare waa dhacay maxabiista qayb ka mid ah ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan waxaas Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intii waa ka bariyay oo laga daba tagay in badanna laga soo qabtay qaar badanna ay halkaas ku dhinteen operation-kii ku aadanaa sidii hawlgalkaas uu u sii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn ku ekaan intii falka soo qaaday laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhumaareysanayaan aan rajaynayn in lagu soo afjari doono runtii waxa dhacay waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhamaado mas'uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan warkaygan hadda waxa weey waa hordhac ku saabsan in xaaladu ay meel fiican marayso lagu guuleystay 180 iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin operation-kan maanta socda uusan ku ekeen intii falka geysatay meelihii ay ka soo duureen ayaa hadda waxa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaagayay in la soo cirbto dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha cid sifo argagixiso leh iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socdo shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo degdeg ah waxaan u cadeynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon kumana ekaan doono intii ficilka geysatay waxaa baaritaanku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operation-kaas u hirgalo cid kasto ay tahay waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadoona inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa in dadkii operation-kaas fashiliyay oo ilaa hadda ku jira iyagan abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan waxaan insha allah rajaynayaa Boosaaso
oo magaalo nabdeed ah oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka محتاجينta ah ee weli ajaanibta ah inay soo korisho ay gacmo furan ku soo dhaweeyso dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato ka shaqeysato inay soo dhaweeyso sifo kasta iyo meel kasta ay ka timaado waxay sii ballan qaadaysaa inaysan u dul qaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso waxaan kalsoonnaa ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan sida hagar la-aanta ay u shaqaynayaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimahaasi ay soo gebagabooni doonaan operationka hadda bilowday wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey ilaahaydankiis oo boosaaso iyo nawaaxigeeda looga maqlo ururo nabadiid ah oo ka jira waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan waxaan uga mahadcelinaynaa intii hore ula shaqeynaysay iyo sida ula shaqeeyeen waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland waxaan si gaar ah u ammaanayaa dadka ku nool tuulooyinka iyo deegaanada cal miskaad iyo cal madow ku nool oo runtii u ah nimankaas marinaha ay maraan oo mararka qaybtood si geesilamana uga hortaga falalka ay rabaan una diida in ay dhagarta ay bulshadooda la rabaan ay ku guuleystaan waxaan uga mahadcelinayaa shacabkaas inta aysan soo gaarinba ciidamadu inay iyagu yihiin kuwa mar walba hortaagan oo u diida in ay helaan fursadda ugu habboon mararka qaarkood laga waayi maayo bulshada kuwa jilicsan oo u sahla waxa ay rabaan iyaga oo dana kooban ama cabsi u geyso waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland wixii waxaas ku sifoobana inay ka waantoobaan waxa ay fududaynayaan waa masiirka ummadooda iyo dhallaankooda iyo mustaqbalkooda waxay maanta harsanayaan wax iska yimid maaha waa wax dhiig badan kusoo daatay waa wax hooyaashood iyo aabayaashood ay waqti badan kusoo bixiyeen inay helaan nolol fiican oo degan waxaan rajaynayaa iyaguna inay noqdaan kuwii u diyaariya jiilka soo socda siday u heli lahaayeen mid daalamida runtii waa ay ku ammaanan yihiin bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba gaar ahaan Puntland in ay mar walba iska diido dad ajandayaal guracan leh waxaan rajaynayaa arrimaha ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisadu ma aha arrimo ku dahaarmi kara ama ku milmi kara aragtiyaha siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed marxaladan adag ay la daala dhacayso dabcan dalkeenna burbur soo maray burburkana waxa uu saldhiggiisu ahaa waa burbur siyaasadeed burburka siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa in si siyaasiya loogu gudbo laakiin waxaan aada ugu rajaynayaa inaan la isku milmin labada qadiyadood ee ah ajando argagixiso wadato oo aan siyaasad salka ku lahayn ee asalkiisu yahay degenaansho la-aan iyo aragti loolanka siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex jira mid ka duwan oo ah inay intaba intay ka kormaraan inay iyagu ay khasab ku qasadaan oo ajandayaal ay leeyihiin ururo argagixiso caalami ah oo salka ku haya Al-Qaacida iyo Daacish inay Soomaaliya ka furaan runtii labada ajando waa laba ajando oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo mararka qaarkood aysan isku fiirsan iskuna hadlayn arrintan waa arrin qaran waa arrin aanan degaan gaara lahayn waa arrin aan qoys gaara xusayn waa arrin aan state gaara xusayn waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed dowladda federaalka iyo dowladaha statiskaba kulli inay iska kaashadaan si arrintaas aysan ummadda Soomaaliyeed ugu fidi lahayn Puntland horena way u ballan qaaday haddana way u ballan qaadaysaa in ay gacan la istaagto cid kasta oo ay suuragal tahay inay dhibaatooyinkaas ay haysato in ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo ciidamada Puntland howlgalkaas inay ku guuleystaan waxaan u sheegayaa shacabka reer Boosaaso inay nabad ku seexdaan
nabad ku noolaadaan nabad ku shaqeystaan ciidamadooda ku kalsoonaadaan madaxdooda ku kalsoonaadaan waxaan u rajaynayaa guul degdeg ah waxaan rajaynayaa inay wax walba oo dhacay muddo yar looga kaban doono dabcan wixii dhacay ma yaraynayno oo wuxuu ahaa fal fool xun oo runtii aan cabaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado laakiin qadar eebe ku dhacay waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda waxaan u hambalyeynayaa askarta iyagoo hadda ilaa iyo markii operationku bilowday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii firxadkii argagixisada waxaan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiintii dowlad dhexe iyo gobol iyo degmo ee ilaa iyo maalintii operationkaas dhacay u taagnayd waxaana rajaynayaa in sha allah ciddii abaalmarin mudan inay abaalmarin degdega heli doonto ciddii ciqaab mudan oo ah argagixisadaasna inta hadda la ciqaabay inta dhibana la ciqaabi doono waxaan rajaynayaa inay darsin fiican ay kala kulmi doonaan siday duruustii hore ee ugu dambeysay suuj iyo garmaal wixii ka dhacay iyo garacad mid lamida ayay sharina heleen maanta iyo beritan heli doonaan waxaan u rajaynayaa puntland slogankeedu ama halkudhiggeedu waxa weeye puntland nabada deganoo xasiloon argagixisana ka xor ah shacabka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeesadaan in argagixisada la ciribtiro cid kasta oo ay ku milmeenna waxaan rajaynayaa maalmaha dhow in la arki doono iyagoo tallaabo laga qaaday waxaan bulshada reer Boosaaso ugu baaqayaa howlgallada magaalada gudaheeda ka dhici doona in ay kala shaqeeyaan ciidamada oo ay si hufan oo wanaagsan ula shaqeeyaan waxaan rajaynaynaa haddii ay jiraan kuwo ku dhuumaalaysan magaalada gudaheedana in laga soo wada qabto ciqaabna la mariyo haddii ilaahay idan ka dhigo waxaa kaloo howlgalladaas howlgallada lamida ka socdaan magaalooyinka Puntland oo dhan ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto magaalooyinka kaleetana oo iyagu marka horeeta ammaan fiican haystay iyagana ay sii xoojiyaan dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan waxaa la rabaa marxaladan inay diyaar u ahaadaan falal kasta oo suuragal ah maxaa yeelay kii dhacay Boosaaso ka dhacay xabsigeedu wuxuu tusaale u yahay inay kuwo kaloo lamida ay dhici karaan marka ciidamada Puntland meel kasta ay joogaanna waxaan farayaa inay heegan buuxa galaan iyaga iyo saraakiisha iyo ciidankoodaba mas-uuliyiinta Puntland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaanna waxaan rabaa inay u dhiifoonaadaan arrimaha amniga mar walba oo aysan isdhigan xaalad kasta oo amniga lagu jiro maxaa yeelay inta dalku qaybihiisa ay amni darada ka jirto ama ay Puntland qaybo ka mida weli ay ku sugan yihiin nimanka noocaas ah ma noqon karto xaalad u baahan in la isdhigto waxay u baahan tahay xaalad foojignaan dheeraad inay aada baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.